markana ee qisadii labaad ee ku saabsaneed noloshahay fartuune aa idan isla qisadii kalanta ayay shabahdaa haye idan nin baa wuxuu shaqala ka ahaa shirkad shidaal wiil Carab ah oo Saudi kuna ma ku shidaalka Carabta loo soo bixinayay waqtiga laadi 60-70 meelaha oo petrolka bilaabanayay ahayd oo dawladda Saudi ma qasbay cusbada dawlad yar ahayd marka shaqaalaha shidaalka soo saaray ka shaqeynaya kuwa nadiifinaya kullu ajaanibi ahaayeen marka wiilkan Carabta wuxuu ahaa shaqaale oo staff u ahaa haye shirkad shidaalka nadiifisay waxaan sagaajiso oo makaanin oo manager oo maamulo ka yahay nin American iyo ninka ma ka shaqada shaqada wiilka shaqaale ka ahaa marka marka tuubooyinka shidaalka marka waxa dhulka la gargelinayaa sax magaalooyinkii waxa tuurooyinka kala gudbinayaa marka maxay tahay qaarad kale loo sii gudbinayaa shaqada marka dadka ajaanibta haystay oo marka hawsha waday inta kan la staff iska ahaa shaqaale ahaayeen sax marka dhulku waa dhul saxaraha kulul dhulka Carabta sax wiilka Carabta waa shaqaale ahaa waa oomay marka haye oon biyo la'aana ku dhacday haye biyo iyo saxaa meel saas u saaran oo ninka injineerka oo shirkada maamulaha ka ah uu leeyahay meel saxaa meesha ku soo jiran oo arkay wuu cabay qab isku siiyay yaa leh maba dhihin ba yaa leh maba dhihin bilaabanin oomana haye marka ninka injineerka manajerka ahaa wuu xanaaqay marka haye wariyaha uu yiraahdo shaqaale ayaa injineerka biyo saxaa ku yiraahdo haye wuu ku jira siyaasada marka markaas amaka maxay ahayd wiilkii yaa caba ku dhaleen biyo shaqaalaha u malaysay biyaha meshiyaa haye waa biyo staff ma moodo yar yaa ord biyaha waxaan cabay si cabki yar biyaha ha biyo maxaa ku geeyay injineerka inuu yahay haye si oo kul oo jaziisa ayuu yiri sax wiilki shib buu yiri waa xanaaqi halkina qalbiga uga dhacay haye waxay keentay marka inuu baxo shaqadii ka tago fiiso mareekan u raadsado haye scholarship oo shidaalka petroleum kul u barnaa inuu raadsado haye wixii ilaahay baa isugu toostoosi haye warka ninkii scholarship no waa hele fiisa americana waa hele haye waa wiilki shaqaalaha ahaa haye waxa uu tagay shidaal abisi hooyo soo bartay haye suuudiga dib ugu soo laabtay haye carabtana shaqada ida qof carabeed la yaqaan deen lehel qofka kale taa jareen waa ma dhiibay haye waa wax xuquuqda marka shirkadda laftirkoodi yaa hadana wiilki ku soo laabtay shirkadii asagaa masuul looga dhigay maamulka markaas mudirka noqday maamulka noqday haye ninkii waa laga dajiyay shaqada haye ajnabiga ahaa sax staff uu ku biiray shaqaalihii noqday sax wiilka oo la xaqiraaya meeshii galay haye markaas amka asoo meeshii ku fadhiyo yaa ninkii ajnabiga ah maraykanka ahaa waxa hadan ka soo gashay xafiiski laakiin maanta yaa fadhiyay wiilka shalbiga sax yaa fadhiyo markaas uu maxay ahayta uu u soo galo marka marka warqad cod si uu qorto marka uu danta u leeyo ka rabo wiilkan haye markaas uu cod si uu ku qoro uu sii daba dhigay waayo gudubta aan ka galnaa ii qabanay iga raadiyo waxaana aan shalay badan waa laftirkiisa raali gelin waxaan ka bixinayaa haye arintii waa gaani aadna dhaxmasan biyaha ii qabanno yiri maanta dantaan aan ka leeyo haye xafiiska maanta da fadhiyo haye uu u yeero marka xafiiskii soo galay wuxuu yiri wax dacwo lagu qabo ma jirto haye meeshan sababta ay ku soo faristo da ha meeshan ka maalintaas aad igu dishay maanta meeshan ha adiga sababta ay ku soo faristo da hadaa maanta saas ii gali lahayn dhahay ha shaqaalaha salaama ma wada faaska ahaan staff aska ahaan laha qof aad u talisan ahaan laha meeshan aad ku fadhin lahayn laakiin guusha aababkeed adaa ii furu dhahay saax marka uu iska cafiyay marka dantina u fuliyay haye marka dadku waxa ka qaadanaya marka qalgad ciilka dadku yiraahdaan kaaga iimaanaya inuu guurku waa sidaan rabo ah way dhacdaa way dhacdaa sawta mararka badana waxa dhici karta inta ku ciili jirtay inta dib ku geysan jirtay adduunkan dee waa fortuna iska jaran jara waaye waxa dhici karta jilaafooyin badan inaad la kulanto dhibaato badan inaad la kulanto laakiin ogow dhibkaas dheefa ka dambeeyo mid kale dhibkaas wuxuu ku sii horseedayaa inaad guul aad gaarto iyo ma arkinoo inaad dareento inaad rabto inaad horumar aad gaarto oo wax un aad hesho maskaxda jeen jeen sameeyso oo hal abuur la imaado anuu qofka wiilka maxaa riixay inuu shahaado raadiyo oo maxay ahayd scholarship raadiyo oo mareykan tago oo maxay ahayd maxaa raadiyo ciilka ninkan biyo yar oo maayo saxa meel saarna isagoo on hayo waqti saxara ay tahay kulul yaa cabku yuri biyo ma injineerka cabku dhahay maamulaha cabku dhahay taasaa dhaqaajisa marka mararka qaar waxaan isdhihi karaa marka meeshan casharkan hadda waxaan ka baranay qof walba oon xumeeyay yeenan u arkin inuu mataqa ana ee xaasid uu nagu yimid balse waa fursad inagu riixayso guushin isbeddel adiga shaqsi ahaan maasha allah dhacdooyinka qaar in aad ku bedelaan oo nolosha wax ka bedelaan aan rabaa saa waa adi aad u mahadsantahay fortuna.